wasaaradda amniga soomaaliya ayaa guddi baara u xil saaraysa shaqaaqadii ka dhacday gobolka hiiraan iyadoona wasaaradda digniin u dirtay ciidamada amniga ee ka howlgala gobolkaasi dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto dadkii dilay taliyihii qaybta booliska ee gobolka hiiraan yuunis duraan cali ayaa warkaasi noo soo jeedinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaanka galabeer ee gobolka hiiraan wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha soomaaliya cabdinaasir siciid muuse waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka qeybahooda kala duwan uga digayo inay ka qayb qaataan haysada ka taagan gobolka hiiraan wuxuuna intaa raaciyey in waxay duleedka beledweyne ka dhacay aad uga xun tahay dowladda federaalk soomaaliya wasiirka wuxuu sidoo kale sheegay in guddi loo magacaabi doono shaqaaqadii ka dhacday magaalada beledweyne si ay usoo baaraan ciddii ku lugta lahayd cabdinaasir siciid muuse ayaa tacsi u diray ehelka taliyaha qaybta booliis ee gobolka hiiraan maxamed macuux xalana shalayna ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaanka galabeer una dhexeeyey ciidamo kala taabacsanaa guddoomiyihii xilka laga qaaday gobolka hiiraan yuusuf dabageed iyo ciidamo booliis ah oo taabacsanaa guddoomiyihii cusbaa dhawaana maxamed cabdi waare madaxweynaha hirshabeelle u magacaabay gobolka hiiraan waa kan wasiir ku-xigeenka warrinka ka hadlaya waa shacabka soomaaliyeed inaan la wadaago warbixin kooban oo ku saabsan shaqaaqadii ka dhacday duleedka magaalada beledweyne waxaan kaloo shacabka soomaaliyeed la wadaagayaa geeridii ku timi allaha u naxariistay taliyihii qaybta booliiska ee gobolka hiiraan maxamed macuux xalane innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun allaha u naxariisto eheladiisi iyo familkii iyo cid walba oo soomaaliyeedna waxaan leenahay samir iimaan dhammaanteen allaha naga siiyo taliyihii naga geeriyooday sidoo kale waxaan leenahay intii ku dhaawacantay shaqaaqadaas allaha caafiyo dowladda federaalka ee soomaaliya waxay ka xun tahay shaqaaqada ka dhacday duleedka magaalada beledweyne wasaaradda amniga gudaha waxay magacaabaysaa guddi ka warbixiya oo ka keena warbixin waafi ah wixii ka dhacay halkaasi iyo shaqaaqadii iyo ciddii markaasi arintaas ku lug lahayd waxaana rajaynayaa guddigaasi inuu ku howlgeli doono marka la magacaabo sida ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda amniga waxay faraysaa dhammaan hay-adaha amniga ciidamada amniga inaysan ka qayb qaadan wax khalkhal gelinaya amniga sidoo kale inaysan ka qayb qaadan wax dhibaateynaya shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka hirshabeelle cali guudlaabe xuseen ayaa ka hadlay isna dagaalkii ka dhacay shalay duleedka magaalada beledweyne wuxuuna ugu horreyn tacsi u diray ehelka uu ka baxay taliyaha qaybta booliiska hiiraan shalayna lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka kala beer ee gobolka hiiraan guudlaabe ayaa odayaashii dhaqanka hiiraan bulshada qeybahooda kala duwan ugu baaqay inay u istaagaan ammaanka guud ee gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey cali guudlaabe madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle ahna ku simaha madaxweynaha hirshabeelle in gacanta lagu soo dhigo dadkii ku lugta lahaa dilka taliyaha qaybta booliiska hiiraan ee hirshabeelle maxamed macuux xalane si loo horkeeno cadaaladda xiisadda hiiraan ka taagan ayaa waxay ka dhalatay kadib markii madaxweynaha hirshabeelle oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka hiiraan yuusuf dabageed balse dabageedna uu ku horyimid xilka qaadista waare uu ku sameeyey tan iyo markii wixii ka dambeeyey waxaa beledweyne ka taagnayd xaalad jahwareer ah xiisadda hiiraan ka taagan ayaa waxay ka dhalatay kadib markii madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka hiiraan yuusuf dabageed balse dabageed uu ku horyimid xilka qaadista uu waare ku sameeyey tan iyo markaa wixii ka dambeeyey waxaa beledweyne ka taagneyd xaalad jahwareer ah. Mahadsanid Yoonis. Dad shacab ah ayaa lagu soo waramayaa in xalay lagu dilay koonfurta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wariyaheena inooga soo warama gobolka Galgaduud Sharmaarke Suule ayaa hadda si toosa qadka ugu jira. Sharmaarke, haddii aad maqasho, bal inooga waram sida ay wax u dhaceen. Faadum waa maadsan tahay. Faadum degaan lagu magacaabo Dinwaris oo 15 kilomitir dhanka koonfur ka xiga magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay shaqdii dhexe waxaa lagu dilay 4 ruux, kuwaas oo deegaanka maaragtay joogay isla markaana ka shaqeynayay goob shinida lagu dhaqdo. Lama oga ilaa hadda sababta loo dilay, balse waxaa dadka deegaanka ay sheegayaan arrintan laga yaabo inay ku lug leedahay aanooyin qabiil oo muddadii dambe ka dhacay deegaankaasi maaragtay koonfurta ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli waxgaradka deegaanku ay maalmihii dambe ku hawlanaayeen xalinta maaragtay laba beelood oo walaala halkaasi wada dega shaqaaqooyinkii u dhexeeyey. Marka dadkii la dilay waxaa lagii sheegay in lasoo qaaday meydkooda oo loo soo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa xusidna sidoo kale dadka deegaanku ii sheegeen in dadkani ahaayeen shabab shaqaalaha islamarkaana kasoo jeeda
ee deegaanada koonfur galbeed marka waxa la sheegayaa in loo maleeynaa loo diray aanu in oo muddooyinka dambe ee deegaanadaasi maalinta xigta koonfurta ee dhismo reeb ka dhacay waata ishar markii saakay goobta uu ka dhacay dilka in sidee bay tahay xaaladeeda maxaa ka socda falo deegaanka la hadlo waxa ay sheegeen deegaanku horta markii soo horab u ahaa deegaan cabsi badan ka jirto qodobada qabiil maaragtay ay isku raadsadaan dadkan maaragtay runtii ahaa dad koonfurta ka soo jeeda oo meesha ka shaqeynayay marka dadku waxay sheegeen in la soo qaaday meedkii loona soo qaaday Soomaaliyeed ee deegaankana cabsi badan laga dareemay maadaama labada qabiil oo halkaasii wada dega ee colaad ay u dhaxayso ilaa haddana aan la xalin colaadooda waataa shir marka ma jiraan wax ciidan oo dhanka maamulka ka socdo oo maamulka u diray deegaankaas ilaa hadda maartay suuliina la hadlay oo deegaanka Soomaaliyeed caasimadda galmada ku sugan waxay sheegeen in ay jirin laakiin ku tala jiraan in sida loogu bixi lahaa colaadaas oo maadaama maartay ay soo noqotay waxgaradka deegaankuna maalmihii dambe oo dhan waxay ku hawlanaayeen xalinta khilaafka maartay iyo shaqada u dhaxay labada beelood walaalaha waataa shir markii waad mahadsan tahay waxa uu ahaa wariyeheena inooga soo warama gobolka Galgaduud oo qadka taleefanka inoogu waramayay dawladda Mareykanka ayaa balan qaaday in ay kordhinayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya si ay dawladda uga caawiso in wadanka la xasiliyo war wada jir ah oo la soo saaray kadib kulan dhexmaray saraakiil ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya taliyaha Africom ee Thomas Wadduzer iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto taageerada amni ee Mareykanka uu siiyo Soomaaliya waa qayb muhiim ah oo dadaaladeena aan dawladda iyo dadka Soomaaliyeed uga la shaqeynayno nabadda iyo xasiloonida ayuu yiri Donald Yamamoto nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya waxa ay la micno tahay xasiloonida gobolka oo dhan waxay sidoo kale la micno tahay in dadka Soomaaliyeed ay awoodi doonaan in ay diirada saaraan dhismaha mustaqbal barwaaqo ah ayuu hadalkiisa ku daray Yamamoto wada hadallada dhexmaray saraakiisha Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa waxa sidoo kale looga hadlay taageerada guud ee dawladda Mareykanka ay siiso Soomaaliya waxa ay sheegeen in ciidanka amaanka ee Soomaaliya iyo saaxiibada ay ka shaqeynayaan in ay sii wadi doonaan cadaadiska ay ku hayaan shabakadaha argagixisada si ay u gaaraan horumar kale oo dhaqaalaha iyo siyaasadda dawladda Mareykanka waxa ay ka mid tahay dawladaha taageerada cududda leh siiya Soomaaliya gaar ahaan dhinacyada dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo dhaqaalaha ay ku shaqeyso dawladda federaalka ee Soomaaliya macadka daraasaadka amniga ee ISS ayaa sheegay in la joogo waqtigii wada xaajo lala furi lahaa Al-Shabaab maxamed axmed tuuryare ayaa warbixintan inoo eegaya macadka daraasaadka amniga ee qaaradda afrika ayaa warbixin soo saaray waxa uu uga faalooday nabadda soomaaliya iyo sida lagu gaari karo waxaana uu ciwaan uga dhigay waa waqtigii lala hadli lahaa Al-Shabaab warbixintan cusub ayaa waxaa lagu bilaabay hadal laga soo xigtay muqtar rabu abu mansuur oo horey uga tirsanaa Al-Shabaab waan ogaa sidii lagu helay Al-Shabaab waan aqaanaa sida lagu dhamayn karo waa hadal uu yiri Muqtar Rabu Cali Abu Mansuur sanadkii 2018kii warbixinta maxadka amniga ee Afrika ayaa lagu sheegay in Muqtar Rabu iyo saraakiil kale oo miisaan ku lahaa Al-Shabaab dhexdooda ay dhinaca dawladda soo mareen iyadoo la adeegsan awood military balse ay dawladdu soo jiidatay si iskoodahna ay u go'aansadeen ragga Al-Shabaab hore uga tirsada inay ka soo goostaan wada hadallo lala galo Al-Shabaab waa mid ka mid ah awoodaha aan militariga ahayn ee wadanku uu kula dagaalami karo argagixisada iyada oo Al-Shabaab lala galayo heshiis xasilooni waarta keeni kara ayaa lagu xusay warbixinta lagu daabacay barta macadka daraasaadka amniga ee qaaradda Afrika talaadadii shalay hadda waxaa Al-Shabaab la dagaalamaa dawladda Kenya dawladda Ethiopia Djibouti Burundi Uganda iyo kuwa caalami ah oo Mareykanku uu ka mid yahay iyada oo la adeegsanayo awood military oo ay ku baxayso malaayiin dollar haddana sanado badan kadib laguma guuleysan in Al-Shabaab laga adkaado sidaas darteed wada hadallo lala galo Al-Shabaab waxa ay dhameystiri karaan yoolka la hiigsanayo ee ah in Soomaaliya nabad iyo xasilooni laga abuuro midaas oo awood military lagu gaar leeyahay waxa ugu muhiimsan ee wada hadallada looga baahan yahay waa in la fahmo fikradda Al-Shabaab iyo sida qaab dhismeedka xubnimo ee Al-Shabaab uu sameysan yahay iyada oo la cadeynayo cid saddexaad ee dhexdhexaadiye noqon karta ayuu maxadku ku taliyay
الشباب waxa ay doonayaan inay dawladda bedelaan wadankana ay shariicada islaamka ku maamulaan waxa ay sidoo kale doonayaan in ciidamada shisheeye dalka laga saaro dastuurka Soomaaliya waxa uu qorayaa in islaamku uu yahay diinta kaliya ee wadanka shariicaduna ay aasaas u tahay dhammaan sharciyada wadanka su'aashu waxa ay tahay sida loo fasirayo shariicada midaasna awood lagu maxallin karo ayaa ku qoran warbixinta maxadka daraasadka amniga ee Afrika uu daabacay al-shabaab waxa ay sidoo kale qorshahoodu yahay in wadanka gudahiisa ay dagaal adag kula galaan cid walba oo doonaysa inay ayaga wajahdo waxa maadkan uu sheegay in ciidamada shisheeye ee al-shabaab la dagaalamaya ay hadda la qorsheynayo in wadanka sida tartiib tartiibta ah looga saaro hanaankaasna la barbar dhigo qorshe kale oo ah sidii loo bilaabi lahaa wada hadallo lala galo al-shabaab si ugu dambeynta yoolka nabadaynta Soomaaliya loo gaaro cid saddexaad waa in ay noqotaa kuwa dadaalka ugu badan ku bixinaya sidii al-shabaab wada hadalka loola furi lahaa waana in ay ka mid noqdaan buu yiri xubnaha dagaalamayaasha al-shabaab culimaa u diinka dhaqaatiir dhexdhexaadiisa iyo ururada haweenka iyo sidoo kale hay'adaha dhaqanka iyo beelaha wakiilo ka socda oo iyagana looga baahan yahay inay dadaal badan ku bixiyaan sidii al-shabaab wada hadal loola geli lahaa maahan markii ugu horeysay ee la soo jeediyo in al-shabaab wada hadal la galo si loo dhameeyo colaadda Soomaaliya ka socota ee awoodda military lagu xallin waayay hase ahaatee ma muuqato firfircooni dhinaca dawladda Soomaaliya iyo al-shabaab labadoodaba ah oo muujinaysa inay doonayaan in arintooda ay wada hadal ku dhameeyaan mahadsanid maxamed axmed tuuryare dawladda Kenya ayaa xabsiga ka sii daysay Dr. Bursaliid iyo raggii lala xiray kuwaasi oo muddo shan cisho ah ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya axmed maxamed ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya doctor ibraahim faarax bursaliid oo ka mid ah qoyaanada soomaaliyeed isla markaana ah dadka ka hadla siyaasadda geeska afrika ayaa xalay dawladda kenya ay ka sii daysay xabsiga uu kaga xidhnaa magaalada nairobi isagii rag lala xiray muddo ku dhow toddobaad xariga bursaliid ayaa yimid ka gadaal markii kenyaanka ay ku eedeeyeen inuu sameyn jiray sharciyo been abuur ah isla markaana haysto dhalashooyin dhowr ah lana shaqayn jiray kooxaha loogu yeeray argagixisada arrintan ay suurtagelisay in la xiro maalmo ka hor ayaa la horgeeyay maxkamad ku taala magaalada nairobi ee bursaliid isagii ragii lala xiray kadib markii kadib markii la dhageystay eedeymaha loo haystay ayuu xaakimka maxkamadda amreen xabsiga lagu sii hayo inta laga soo dhameystiray cadeymaha eedeymaha loo haystay balse xalay ayaa lagu sii daayay qoynahan bursaliid isaga iyo ragii lala xiray amar ka soo baxay maxkamad ku taala magaalada nairobi